magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaar ahaan xarunta dalka looga arimiye ee Villa Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga qabsoomaya shirka madasha wada tashiga qaran ee u dhaxaya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir raisul wasaaraha ayaa qayb ka ah xubnaha ka qayb galaya shirkan hase yeeshee waa uu ka duwan yahay shirarkii hore marka loo eego shirkan mas'uuliyiinta ka qayb galaya iyo kuwa ka baaqday waxa shirkan ka maqnaan doona maamulka Puntland gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo hore u qaadacay ka qaybgalka shirarka madasha wada tashiga iyo sidoo kale hannaanka siyaasadeed ee dawladda isagoo hore u sheegay in uu san qayb ka ahayn dawladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland si gaar ah ay isku maamulayaan inta laga helayo hannaan wanaagsan iyo geedi siyaasadeed oo heshiis lagu wada yahay sida ay kal horeba sheegeen balse shirkan waxa lagu soo bandhigi doonaa intiisa badan arrimaha u qabsoomay shirkii hore iyo sidoo kale waxyaabaha u hirgalay madasha wada tashiga qaran iyo gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda waxa sidoo kale looga arrinsan doonaa sidii uu ku bilaaban lahaa wajiga labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab doorka ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo in looga baahan yahay inay isku dabaridaan ciidamada dowlad goboleedyada si ay garab ugu noqdaan ciidamada xooga ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya in madaxda dawlad goboleedyada madasha shirka ugu soo bandhigo in si degdeg ah ay u soo magacaabaan gudiga doorashooyinka ku mateli lahaa xubnaha guud ee gudiga doorashooyinka ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hase yeeshee warar madax bannaan oo aan helin ayaa sheegaya in madaxda dawlad goboleedyada iyaguna ay qorsheynayaan in gogosha ay ku soo bandhigaan in ay doonayaan muddo kordhin la xiriirta mudaxileedka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya in ay si wada jir ah isula dhameystaan balse lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona shirkaasi inkastoo indhaha ay ku foogan yihiin waxa ka soo bixi doona shirkaasi madasha wada tashiga qaran ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet